السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وربولشوي السلام عليكم ورشعبك وغادين يو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن دين وحي أركيين بيدون أركيسين شدالك وغادين يا الله سهل آيات داون هيسين ورماشا فديدين ميا اللو أدان إن الله الله نيو أهو لارك هالجيمة السحانة وحان إن الله يهي بلشدي قبني مدونك هيدا وغادين يهي ورقو ينو قو ينو قو ينو شعبك جيينا الله دلنو shidaalkii niba la guran haya booyada laga buuxsan haya fadhi meesha ma yaalo fadhi meesha ma yaalo iyo sjidjid iyo waji buug oo laag eego meesha ma yaalo waan idin baaqayaa baaq waan idin jeedinayaa baaqaas oo ku saabsan itoobiya na allah ku taala itoobiya in meel lagaga soo haro kow gobanima doonka jowxeyna amar buuxa la siiya labo dowladda dalkeenna uu hogaamiya madaxweyne mustafa maxamed cumar cagjeer allah sahle iyo ciidamada difaaca dalkeenna war heedhaha heedhaha soomaali maxamedey shidaalkiinnii idinkoo indhihi dhusho yihiin baa lala baxay maanta booyadaa laga wada buuxiyey arrintaasi salleelo yayna idinla noqonin allah sahle arrintaasi salleelo yayna idinla noqonin dhinaca kamarada kasoo dalbo qofkii soo qabadhahayow aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal waxaan daawaday ood wada daawateen kolley inta badan waa soo infeedgareeyey oo waan sheergareeyey oo bulshadan la wadaagay waxaad daawateen booyadii gumaysiga allah sahle booyadii balaayada ahayd ee hoosta u weynayd ee khalkhalka iyo iimaan la-aanta qabtay oo shidaalkii ogaadeeniya uu ka buuxo indhihiina ayaad ku daawanayseen waxaad arkayseen oo kale allah sahle aleele shacabkii ku dhaqnaa ee u dhashay geyiga ogaadeeniya inay geesinimo iyo waracnimo muujiyeen isla kolkaana ciidamadii liyu booliska iyo deegaanku ciidankii u lahaa amar ku siiyeen inay si deg dega booyadahan loo qabto dabagal baa lagu sameeyey isweer baa laga qabtay waxaa guul ilaahaya oo alxamdulilah ilaahaan ku mahadinaynaa maanta allah sahle shacabkii geyigaygu inuu gartay geyiga inuu isagu iska leeyahay oo shidaalkii ogaadeeniya maanta shacabkeennu uu fashiliyey oo itoobiyaankii la fashiliyey allah sahle taasi waa guul u soo hoyatay shacabka geyiga ee kol kasta geesiga allah sahle wargooyino inaad geesinimo iska baadhaane waa very important waxaa loo baahan yahay inaad kacdaan ood gilgilataan oo khayraadkiinnu waxa weeyaan inaad idinku istaawataanun khayraadkiina kuma difaacan kartaane shacabka dalkeenna aan wacno oo shacabka dalkeenna aan dhiiri gelinno oo shacabka dalkeenna aan waddada laamid ah ee goday gasha allah sahle bulshada geyigeenna waa inaan ugu baaqnaa inay gogasha dhigtaan waa in waddada gogasha la dhigto tani tuugnimo ka weyn tani khayaano ka weyn tani wax la eegan kara ka weyn taasi waa baaqa guud ee looga baahan yahay shacabka ogaadeeniya guud ahaan meel kasoo joogaanba inay ka gilgisheen oo isla kolkaana ay arrimaha noocana baaq ka soo saaraan gobonimo doonka waanu la hadlaynaa waanu wacaynaa oo waanu la hadlaynaa oo amar baynu siinaynaa ilaahay idinkii idinka shacabka waca shacabkii dalkaa tihiin dalka waxaa badbaadin kara shacabka iska leh haddee ciidan waan haysannaa laakiin ciidanka waxaa ka muhiimsan oo waxaa weeyaan lagu dhiiran karaa shacabka geyigeenna oon dhahno wargooyinoo kaca waddooyinka seexda mudaharaada oo waxaa weeyaan geyiga iyo difaaca dalka noqdo badbaadiya khayraadka dalkeenna ma dhici karto maanta oo itoobiya god ku jirto
شدالكينا إن لا توغا توغيستو أو وحاويان بويديه تكريغا لغوشو شبطو تاسي ورغوين تاسي وحاويان رقي قبريغا غالي حبالاه يسان لسو كعين إن كاربا يدن كوتا هاي عقوبة يدن كوتا هاي شعبكي غي غي غو إن أفكاك عدانات قل قلتان بال ليدهين إن أدوي ديسان المداح لجبهات أو عدان بال ليدهين إن أد مدحوين عكتر إيا مامل كو عدان بال ليدهين إن أد نيادة كاقو حدان أو وحاويان عقوبة إن نقود عدن مليهين إن أمك جيدو قنما إن أمك جيدو تلتي دالك الهاوة إن الله الله سهلي وحان بوغادين هيا أونو مهد نقيا أو إلهي أنوغو مهد نقيا دفاع الدلك مانتا عن هايستو يعي إذا ماذا جيسيقا يشعب كيه قوبني مدونكا مانتا برناكا كياني وحي إن مدعبا حانتي سوى السوق كجرتي يسوقي مدوبا ويانا وحاويا كشقي سنهي يا عبدي إلي يا قروب كيسيبا كشقي سنهيين ولسيدي بو سعدي شدال كوغادين يانا والا بارن هاي أو والا روقا يي خيانا داسي ناوي كجرت السوق على سالي إلها فشلي يي أيام هذا ورنسكالة waxa kale oo mahad leh shacabka geeygeena waxa ay geeygu maqaala ala sahle shacabki gobolka shabeelle oo dhan isku duuban inuu hubkiisa urursaday isla korkaana heegan iyo diyaar u yahay dib dambe inaana koob looga darin aleele aleele inaansan booyad baatire koob dambe inaana laga darsanin waxaan doonayaa marka shacabkayga inaan ku baraarujiyo kolleyo kolleyba baraarug ma hayaane bal inaan la hadloon inta tabartayda kolle intaan awooda waana dheeraha meel fogna waa joogay in shacabka lala hadlo oo la yiraahdo war shacab oo isku tashta wariyinka iyo ciidanka inuu isgarabsada war shidaalkiina difaacda war khayraad waxa leeyahay shidaalkaaba soo haray dhirti waa gurteen xoolahi waa la naga dhacay gibirka meel kasta la wada geeyay haliyeyadini waa la soo iibsaday waa la laayo way wada shahiideen idinkii oo shuhada khayraadkiinni maanta yuuna idin dhaafin qodobka labaad ee dadkeenna maanta furan ee laydinka wada baahan yahay mucaarad iyo muxaafadba wuxuu yahay idin sheegayaa waxa uu yahay madaxda dalkeenna oon miiska u gargaraacno say ku dhan yihiin allah sahle gobonimo doonka ONLF oon miiska u gargaraacno oon runtana u sheegna allah sahle anigayga oon wada wacay waynayga qaban waayeen wada waca waa qaraabadeen waana madaxdeennii dhammaan la wada xidhiidha arrintani ma ahan arrin sahlan maahan khayaana cudma weeye oo heshiiskii gobonimadoonka ONLF meel kaga dhacaya weeye oo khayaana dalkeenna lagu goranhayo weeyaan waxaan yeeli karna maahan dhimasha dhaanta inaan baabaanaa dhaanta annagu kolkaanu meesha ka tagno daadar khayraadkaaga hal la qaato kolka maxaad ka nooshahay marka haddaa aduu muwaadinkii dalka lahaa tahay waxaad u nooshahay iyo waxaad ka nooshahay baaba iska yarba war ma bahaluul baa tahay de bahaluul ma bahaluul baa tahay waa inaad noqoto qof xayo dalka la yaaq haddaad dhimanaysana si sharaf leh inaad ku dhimatid ood gashid haddii kalena khayraadkaaga waa inaan koob la dirin adar koob weligeeda lama dirin see loo daraa eega eega etoobiya dhacday oon burburinay allah sahle see loo daraa oo weliba booyada looga buuxsadaa miyaynan gunnimo ahayn taasi way mahadsan yihiin ciidanka dalkayga maanta arrinta ayadaa ka howlgalay ee liyu bolis aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo mahad shacabkayga waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka salaadiinta ugaasyada inta codkaygu gaadho inuu gaadhi beelama ahanoo dad badanba ma daawan hayaane inaad bal idinkuna life aad gashaan oo aad u sheegtaan ood gaarsiisaan oo telefoonada ka wada wacdaan oo wada kasto wada gaadhiya oo ka baxda ogaadeeniya oo maraysa xarumaha shidaalka ee dalkeenna la wada fadhiisto bustaha la dhigto hantidaada adeer baadi iyo nin leh aragtidaa ka dhaxaysa baadi iyo nin leh aragtidaa ka dhaxaysa dalku kiini weeyaan wixii dhacana waa idinka madaxda jawxa la hadla aynu amarno aan qasabno arrintani way ka kulushahay maalinta abiy axmed uu lahaa boqolkiiba shan bay qaadanaysaa ogaadeenaya tan maanta ka kulul waayo maxay ka kulushahay wadahadal baa la galay dhiil baa la galay waxbaa la isku ogaa khayaana meeshan ka muuqata shacabkuuna ogeyn dowladdu ayna ogeyn jabhaddu ayna ogeyn waa sida haddii annagu aanno hadday hadli waayaan labadaasi oo jabhaddu hadli weydo dowladduna hadli weydo labaduba waa khaaimiin waxaa bilaabanaya kolkaa mucaarad istaraatiiji oo dagaal ah oo dalka lagu difaacanhaya ayaa bilaabanaysa caddaani baan u sheegaynaa oo maaday baanu u sheegaynaa oo annagu cidna kama qarnayno annagu diyaar baan nahay hubkay waxaan ku ibsanana waa helaynaa waana soo galaynaa etoobiyaana dalkayaga ma guranhayo waa in marka caddaynta farta iyo indhaha laga saara jabhadda waa in afhayeenku ka hadla idaacadaha iyo b b c meel kasta waa in etoobiya
iyo abi axmed ba indhaha laga dhufto oranka oranku dhalay inay indhaha laga saaro weeyaan waxbayaan la gabanin xaqa iyo baatilka xaqa guuleysta mustafa cagjar iyo maamulkiisana inay runta loo sheego wey inaas ciilkaambido adoo hal maalin si farxada u dhintaa ku dhanta intaas ciilkaambin inaad yar as ciilkaambiya sida alla shidaalka ogaadeen yaa la gurtay sharaf adoo u shahiidaa ku dhaanta waayo boqolaal kun baa horteen shahiiday kaasna xaggiisa nalagama maro xaggiisa nalagama maro markaa ilmadeerayaalow baaqan idin jeedinay waxa weeyaan ogeysiis guud oo caama horta shacabkeena inaad siisaan waa nin walbaay faamil buu leeyahay nin walbaay ehel buu leeyahay nin walba qaraab buu leeyahay qaraabadiisa ha waco hana yidhaahdo koobtaa taaganta ka dhaqaaq booyad inaa lagu dhexrin ogaadeenya ta biyaha mooyeenay taa biyahana waa inay isbaaro loo dhigtaa waddo kasta oo xarunta shidaal ka soo baxaysa waa in la dhigaa ugu yaraan 10,000 oo wiil oo dhallinyara oo habeenkii seexata waddada ilaalisa laa ta aamin itoobiya itoobiya mid la aamini kara ma ahan haddaan 100 heshiis la galnana sidaasay khayraadkiinii u goranhaysaa oo inoo xaalufinaysaa oo inoo baabinaysaa wargoo yiro fadhiga ha laga kaco fadhiga ha laga kaco fadhiga ha laga kaco oo waxba yaan la xeerin tan oo kale maxaa laga xeeriyaa waabaad aragtaan shidaalkii aleela ayaad arkayseen oo indhihii nooshanaad daawanaysiin waxaad sugtaani kolka waxaad sugtaani waa isaga oo inta tuuba lagu rakato ayar haddaad hadli weydaan maanta maanta haddaad hadli weydaan oo khayaana alcudma lagu sameeyo dalkeena aan ka hadli weyno ilma adeerayaalo ilaahay baan idinku dhaarshay waxaa iman haysa berri in la yidhaahdo oor maxaa nooga gadhiisha ugaadha ugaadhu dhashay in lagu yidhaahdo dhabuubta iyo oromada iyo qashinka iyo axmaarada iyo ugaadha iyo yamyam iyo qadaadweynta inay shidaalkeena lagu biilo eegaba waa lagu biilaa oo waan aaminsanahay anugu inayna itoobiya shidaal kale lahayn ooyna meela kale imanin laakiin shidaalka dalkeenna ay gawaaridoodu ku shaqeeyaan baan wallaahi aaminsanahay waayo waxaan arkaya shidaal caadi waa xataa sifeen booba baana shidaalka ogaadeeni shidaalka dalkeennu sifeen ba xitaa uma baahno waaba isagii baaba bensiin caadi isaga waa waxaad arkaysanoo macantu ilaahay na siiyey waxaa loo baahan yahay niman yaw in la hadlo oo dhurug laska yidhaahdo eega anu waan sayn kari waayey laakiin intaasaan idinka codsanayaa waxaan idinka codsanhayaa wax kastood qoraysaan inaad daysaan shidaalka ogaadeen inaad soo wada qortaan waa xaggiisana lagama maro waa laba taabtaan qoraalka badisaan oo aad wacyi gelisaan bulshadeenni oo bulshadii soomaali galbeed la wada hadashaan oo ta war qof walbaba kabtaa taagantahay heegan ku gal heegan oromo waa laga aqli xun yahay oo wallaahiya dad inaynaan haysanin baa muuqan doonta haddii arrintaa laga gelgelin waayo haddii intaa laga gelgelan waayo dalka haba la qaato maxaa kuu hadhay marka qadaadka lagaa dhirbaaxan baa kuu dhiman maxaa kuu dhiman oo dhiiga wax kuu hadhay soomaaliyow oo dambe oo sii daawataay ma jirto qiyaadadeenna amar baan siin haynaa ilaahay nasrigiina amarkaa way qaadan haysaa waxaanuna ku amraynaa arrinta tan abiy axmed inuu baalmaray wada hadalkii jowxo iyo etoobiya inuu ku tuntay kuna xadgudba shuruucdii iyo qaanuunkii dalka u yimi waayo anagu federaalism haddaan nahay waxa weeyaan xaqa yaga iyo shidaalka yaga in booyad lagu gurto jananada waxa kan ka dambeeya ay ceelkay dul fadhiyaan halka koobtaa ciidanka liyu booliska uu ku qabtay mooyeenay waxa weeyaan booyadda lagu qabtay gudaha etoobiyan baa fadhiya way ha naga baxaan etoobiyanku annagu etoobiyan uma baahnin intaysan xabada ku bilaabanin intaan dhafoorka laga wada toogan intaan oramada cayayaanka la cayrsanin ha naga yaacaan dalka ciidan buu leeyahay liyu boolis buu leeyahay ciidankaasaa dalka difaacaya intaasaad wada qoraysaan life ka soo wada gelaysaan hal mar la hadla dowladdeenna iyo jabhaddeenna iyo gobonimadoonkeena billaahi calaykum dhiig ha la yeesho bulshadeediyey anigu suufigaasaan ahay laakiin uma adkaysanhayo waxa ka socda geyigiinni maanta oo ii muuqato gobonimadii maanta oon intaasoo kun oo shahiid ama malyan oo shahiid aan waayey maanta oo anigu aan doonayo etoobiya in anu aan ku amar ku taagleeyo adeerow anugu yeeli maayo taliidata iyo shidaalkaagii iyo weliba waxa weeyaan khayraadkaagii baa la daldalanayaa yeeli maayo aadna yeeli maysid intaan laysu dhuundhuumanin haddaba ee jabhadana aynan bilaabanin ee waxa weeyaan xiin finin ayna ka dhicin ee hooyoy xamaabay war xamaroy dabaday gelay intaynan ka dhicin
جبهتنا انا على الله الله اعلام كان هكا هذا شو وحاويان مدحنا انا على الله الله شعب كان انا هلا وعي قليو سي اسكو دوبنيا او هل ميد اي نو ودان هي اي غبسن هاي هل لوغه هرتو غوميسغان ايتوبيا رغي بويدها ودينا دمانتود حبسغا هل لو ودا كينو انغو انو ارغنو انو ارغنو ما داوان كارنا وخا كان ما داوان كارنا انا وخا ما داوان كارنا وخا كان اوغادا waxaanu eegan karnaa maaha billaah aleekum sharaf dhacbay nagu tahay dawladdayadii bay sharaf dhac ku tahay oo gobolnimada doonkayagii bay sharaf dhac ku tahay oo ururadii iyo xuquuq lisaankii bay sharaf dhac ku tahay oo agoonkii abii shahiiday bay sharaf dhac ku tahay oo geesigii dalka ayay sharaf dhac ku tahay meel la nooma fayo marka xagee noo fayo isku daya ina allah ifka soo wada gashaan barnaamijkaas shidaalka ogaadeenaya waad wada ogtiin kulligiina uu idin wada taabanaya ragga shidaalka eega daldalanaya ee aan maqlayay waa saraakiisha militariga Ethiopia ahay saraakiisha militariga wey booyadahana awal baan waan maqli jiray allahu ada weyn allahu allah wey ilaah kale ma jiro wallahi booyadaha ogaadeen iyo waagaan tagayna waan maqlay tuuganima shidaalka lagu dhuraa oo habeenkii bay maraa wadada waan maqli jiray laakiin eega maalin baaba la qabtay haddaba ina ka digtoonaano oo aan arrimaha aan ka wacyigelinno shacabkeena oo shidaalkeena iyo khayraadkeena ilaashanno boqol sano iyo laba boqol sano waxaan u soo baabaynay waxay ku xidhan tahay idinka iyo weji buugan aad wada haysataan ee aad wax ku qoraysaan xilli ciyaar iyo xilli aan ciyaar ahayn baa kala jirta inaad kala barataan iclaankana bixisaan baa laydinka rabaa bulsho yahay inaad ummaddiina u hadashaan oo shidaalkiina u hadashaan oo ilma adareyaalo gob inaad noqotaan baa la rabaa gob inaad noqotaan bilaahi calaykum dhiigiyaasha oo iclaamka wada bixiya oo madaxweynaha jabhadda canaanta oo maanta waxay taagan tahay ayaa tolay bay taagan tahay shidaalkiina saaha kaga hadhin wiilasha la yuu booliskii kolkay ugu badan tahay booyadaas ayaa intii la celiyo ayaa shidaalka laga shubaya sorry sorry baa la dhihi laakiin waxaa loo baahan yahay qiyaadada dalkeennu iyo gobonimo doonku iyo shacabkeennu inay baraarugaan hal mar weeyaan oo arrintaas wiilasha maanta haddii halka lagaga aamuso shidaalka fashiliyey ee liyu booliska oo aan u hadli weyno iyagaa berri la xidhxidhaya oo leeyahy idinka maxaa idinka hadlinaya iyagaa la leynayaa war hadhikeeni dhiiggalaa marku saasoo kale oo hadla inaan u gurmanno soomaan oo iclaamka aan bixinno soomaan inaan dhiig yeelanno soomaan aan isku dayno marka wiilashaana inaan badbaadinno khayraadkeennana aan badbaadsanno innagoo isku duuban aynu isku dayno ilma adeerayaalow intaan u soo baabaanay boqolkiiba siddeetan shidaalkaasu ahaa waxa ay rag u halaagsameen ee ummad idin loo halaagay ee waxa weeyaan gabdhaheenni loo baabiyey ee waxa weeyaan loo agoontoomay shidaalka ogaadeen iyo ahaa wax kale aniga waxa weeyaan inta kale wayartay shidaalka ugu darnaa eegana waan aaminsanahay inaana saa lagu sii dhuran karin wayna fashilantayo halkaa guul baa ka soo baxday shacabka geygeyguna u arkay in shidaalkoodii la gurto deegaan kasta oo waxa weeyaan shidaalku ku yaallo shacabka ku dhaqani wadooyinka ha seexdaan iyagu ceelka ha ilaaliyaan etoobiyaankan waxa weyaan jabadda ha u sheegto hana ka baxaan dalka fahamdom dalka ha noo bannayaan xaruntaas inay ilaaliyaan baa qalada shirkadda shayniiska ee indhayarta ee waxa weyaan cunsuriyadan iyadana yaakhow maba xeerka adduunka iyo diblomaasiyadda shidaal lagu qodo ma yaqaanaanba waa tuugo iyagana dhagaxa lagaga saara ceela shidaalka waxa weeyaan dawladda waan garab taagannahay gobonimo doonkana waan garab taagannahay warhadhaha dhiigyaasho hal mar kaca hal mar ha la wada istaago ha loo gurmado dalka tani waa difaac dal wey tani waa difaac dal intaasaan idin amrayaa ilma adeerayaalow waadna mahadsan tihiin leefka soo wada gala oo ka hadla arrintaas waxa weeyaan ceebta fadeexadda etoobiya ku ah ka wada hadla oo waa dhaqan xun oo gumaysiye ha lagu amro etoobiya inay ciidankeeda ka saarto ogaadeeni hana dhaafiso haddayna meel kale ka saaraynin ha ka saarta ceelasha shidaalka uma ogolin uma ogolin wallaahi inaanan ogolayn ha laga saaro ceelasha shidaalka ahay ceelasha hala dhaafiyo shidaalka soomaali baa iska leh annagaa iska leh etoobiya ma leh wixii kale ee konton iyo boqol wixii kale ay leedahay iyadu qalinkeeda ha ku doonato laakiin ceelasha ciidamada liyu booliska ha la dhigo hana ilaaliyaan war maxaa diiday taas taas maxaa diiday wacalaykum assalaam taas maxaa diidaya meel kastood joogtaan shanta qaar adduunka lifeka soo wada gala ilaahay nasrigiina guulaysta qof kasta oo fariintan arkayna ilaahay baan kugu dhaarsheeyey qof kasta waxa weeyaan fariin u dir
oo waxaad ra war arintii ogaadeen iyo shidaalkeenii life ka soo wada gala hala kaco hala gelgisho ya akhi hala kaco oo hala gelgisho haday weyna ahayn marana hadda ahayn baa la calaali doona ahay hala kaco oo hala gelgisho waadna mahasan tihiin intaasan idin sheegaya ku si dheeran maayo laakiin ogaadeen iyo ilaahay ha ka qabta cadow kasta wiilasha shidaalka fashilay iyo waayo shacabka ogaadeen inay way mahasan yihiin madaxweynaha dalkeena iyo jabhada dalkeena iyo gobolimadoonka iyo xisbiyada dalkeena way wada mahasan yihiin arinta degdeg ha wada hadlaan هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.